madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudan Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor ayaa maanta dahfuray kalfadhiga 9aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug munaasabadani oo ka dhacday aqalka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug xubnayaal ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug qodbadani madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta ka jeediyay munaasabadan furitaanka kalfadhiga 9aad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan wayna ugu muhiimsaneed horumarka ay gaartay dowlad goboleedka Galmudug asagoo kaga mahadceliyay golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug dadaalada ay ugu jiraan siday u dhisi lahaayeen dowlad dhiska dowlad goboleedka Galmudug isla markaana waxa uu kaga mahadceliyay dadaaladii ay qabteen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waqtiyadii la soo dhaafay asagoo na sheegay in ay dowladda Galmudug shaqeyn karin haddii si sax ah u shaqeynayeen hay'adaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha ayaa intuu qodbadiisa ku guda jiray waxa uu soo hadal qaaday khilaafka xooggan ee u dhaxeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya asagoo na sheegay in dowladda Galmudug ay garab istaagayso xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii loo difaaci lahaa madaxbanaanida dhuleed iyo midda dadeed ee Soomaaliya asagoona madaxweynaha sheegay inta ka kamid dhulka Soomaaliya ay si jirin cid ku soo xad gudbi karta mudane gudoomiye mudanayaal baarlamaanka sharafta leh marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga mahadcelinaynaa suuqa ay keenay fursadan iyo waqtigan iyo kalfadhigan inaan isugu nimaadno waxaan rabaa intaan warkayga gelin inaan soo hambaliyeyno mudane gudoomiye mudanayaal guushii ay gaareen xulka kubadda cagta Galmudug oo ka gaareen cayaarihii dhex maray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir meel walba ay joogaan reer Galmudug xulka kubadda cagta maamulka macallimiinta xiriirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Galmudug taageerayaasha reer Galmudug ee dal iyo dibad meel walba jooga dhammaan waxaan rabaa inaan raano hambalyo runtii sharaf bay noo tahay bartanka saaxiibtinimo ee ciyaarihii dhex maray dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir inay ku guuleysatay Galmudug waa calaamad horumar nabad isdhexgal iyo in laga soo gudbay xaalado dalku ku jiri jiray ama la soo maray meel kasta oo joogno reer Galmudug joogan ambaliyadaas iyo bogaadinta san wadaagaynaa waxaan leenahay dabaashaad farxad iyo rayn ku soo dhaweeya xiriirka kubadda cagta Galmudug sidoo kale oo mahadcelinaynaa kooxihii kale iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ah iyo dhammaan intii gacan ka geysatay habsami u socodka ciyaaraha iyo sidii ku soo dhamaadeen aad iyo aad baan iyagu amaanaynaa waxayna noo tahay sharaf guud ahaan dalka Soomaaliya hambalyo kadib mudane gudoomiye mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Galmudug waxaan ku ammaanaynaa halkan bogaadin iyo ammaan kaga soo jeedinaynaa sida muddadii ay u jiray baarlamaanka ay u guteen hawlihii iyo shaqooyinkii waaweynaa ee dowlad dhiska dowladda Galmudug waxaan ognahay baarlamaankani doorkii weynaa ee uu ka soo qaatay shuruucda baahida badan loo qabay aadka u badan ee ay ku shaqeynayeen ama ku shaqeynayeen hay'adaha dowladda Galmudug taas oo ah saldhigga iyo salka dowladnimadu ku taagan tahay oo dhammaan dadku xambixiyeen meel mariyeen aad iyo aad baan baarlamaankeena sharafta leh wadana gudoomiyo waa maanaynaa sidoo kale dhammaan hawlihii dalka ka socday gacantii baarlamaanka geystay haday ahayd dib u dhiska dalka doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo degmooyinka matalaadooda dagaalka lagula jira qawaarijta iyo ka xoreynta dalka argagixisada oo qaar aan ognahay xildhibaanada kamid inay ku shahiideen arabna halka inaan uga tacsiyeyno dhalaano ilaahay subhanahu wa ta'ala shahadada hawa aqbalo baarlamaankii ugu shaqada badnaa ugu adkaa ee iska soo gudbiyay Galmudug marxalado badan iyo xaalado badan ay soo martay ayaatiin waxaan leenahay mar kale badana gudoomiye baarlamaanka iyo hoggaankiisaba aad iyo aad baa u maasantiin sida dalka u hoggaamisan intaas kadib haddii aan warbixino yar isdul taago guud ahaan dalka aad iyo aad bad xaaladiisa u socotaan u sareysa waxa dhinaca amniga markaan ku hormaro waxa socda dagaalkii aan kula jirnay kooxaha qawaarinta muddada dheer guulo badan laga gaaray dalka in badan oo kamid ah laga xoreeyay maanta dad badan oo reer Galmudug ah nabad xorriyad iyo xasilooni ay ku noolaayaan oo qaybtiina ka qaadateen waxa halkaan runtii armaynaan ka bogaadino ka amaano ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan ciidanka SNA ciidamada daraawiishta Galmudug shacabka reer Galmudug is abaabulay ee hubka qaatay oo isgarabsanaya goolihii waaweynaa iyo dib xoreyntii ay ka gaareen cadawga qawaarinta waa ku amaanaynaa waa ku bogaadinaynaa intii ku shahiiday na ilaahay baa shahadada aqbalay insha Allah ta'ala dadkooda iyo dalkooda u dhinteen wadadii xaq ahayd bay ku baxeen adduunka laba joogeen maanta xorriyadda ay haystaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo reer Galmudug ah waxa gacmahooda ilaahay ku sababay mujaahidiintii qaybaha kala duwan ee safafka dagaalka u galay ee ka xoreeyay qawaarijta dagaalkaasi waa socdaa baacsigoodii iyo ka xoreyntoodiina maalinba meel bay maraysaa meel fiicanna waa laga soo gaaray dhamaystir iyo gabagabaynna waa u baahan yihiin waxaan mar kale meel ay joogaan reer Galmudug isfaraynaa inaan dhamaystirno inta yar ee ka dambaysa qawaarijta oo aan ka xoreyno dalka intay uga dambeeyaan annagoo garab istaagaynaa qaybaha kala duwan ay ugu horeeyaan ciidamada SNA iyo daraawiishta Galmudug iyo shacabka oo sabaabulay haddana wali saabuli doona insha Allah oo runtii taageero iyo isgarab taag iyo kalsooni u muujiyay ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan guud ahaan dalka amnigiisa inta kale aad iyo aad baa xasilinaya alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baan uga mahadinaynaa dacdooyin yar iyo waxyaabo oo dad la weynmayo laakiin waxaan leenahay Galmudug maanta waxay joogtaa meel lagu farxo lagu naaloodo lagu taamo waqti dheer la sugayay dhinaca dib u dhiska iyo horumarka hadda muddo ay hawshaas soo socotay wax badan baa noo qabsoomay in badanna gacanta lagu hayaa ilaahay fadligiis shariic waaweyn baa socota oo og tihiin oo gacanta lagu hayaa markii laga yimaado intii hore lagu qabsoontay iyo waqtigii aan soo qoray isla ogeyn taa dib ugu noqon maayo maanta meelaha waaweyn oo socda waxa kamid ah airport-ka caasimadda hadda gacanta lagu hayo dekadii oo si isku tashi ah dadka reer Galmudug ee sharafta badan ganacsatada reer Galmudug soo taageen sharcigii iyo heshiiskii kambanigii dawladdu kula heshiisayna oo golaha wakiilada iman doono dhawaan in soo gaari doono insha Allah aadna ka go'doontaan waajibaadkeena mudana gudoomiye mudanayaal waxaan rajeynayaa in sharcigaasna sida ugu dhaqsiyaha badan loo baaskareeyo si kambarigii iyo heshiiskii la galay oo uu meel maro oo u shaqeeyo insha Allah meelaha dadana socda waxa kamid ah oo iyadana dhawaan insha Allah gabagabada ku dhow xaruntii weyneed ee UN-ka ee laga hirgeliyay caasimada وأبدي ننتي مشاريع ذا قعدت الواحد يكون هذا لب الله بدون انتبه وحكم ذا سيد قدومي بحصي دواني لا نسميه وبلا بدون ما هذا وبلوي هاي حرنتي برلمان كأول لسان سي ستاندر عالمية وعقبت الجود الدولة يوم قبل صومي دوام على صوبني كدونا إن شاء الله تاني تريس كده كم فقار مايو وهرنا والوصل بندق أي حدنا والسود بندق كدونا أربعة ذلك جودهان حالات ديسة لأننا وصعتان بدنا جودهم يبدنا يال قلمدوك وهاي كم التهاي مدرسة وتشيك قرنك NCC إشيسكي لجاري والدولة القلب يكون صحتها وعن كفر أحسنها هاي برلمان كدولة القلب يكونها برلمان كيقول ريي أنسحيي إشيسكي سياسات مدرسة وتشيك قرنك إيجابي waxaan rajeynayaa heshiiskaas intii qodobadii u baahan wax ka bedel ee hay'adaha dastuuriga dowladda federaalka hor yaalanaya iyaga ka gudanaya waajibaadkooda heshiisyadii kale ee siyaasadda la gaarayna galmudug way ku shaqeynaysaa way ku soconaysaa wayna hirgelinaysaa insha allahu tacaala iyadoo iskaashanaysa موقفك قلبك قبطو تعديات الدبدة ذلك الدبدة سكاي معايا هرنا وعديناي مركلنا وعدينا قلبك موقف كده وعادي هاي وحيقرب قلت هاي دولة فدرالك الصومالية يجودها الصومالية وقمت هاي إن سكر بتاعته إن يسن لا أقبلين هل تاكو أم هل تلابا أو شرع درا أو ذلك إن الدبدة سكت معانا runtii meelaha qaar kood waxyaabaha Soomaalidu aad iyo aad ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yar yar oo lagu mashquulo lama waayo balse marka ay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale midnimo wada jir ayaa loo gudbi karaa mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax banaanida iyo midnimada dalka taasna reer galbeed oo horeeyaan ma hore jireen ugu dambeyn waxaan isku daarmaynaa mudane gudoomiye mudanayaal maantay horumarka midnimada wada jirka iyo hormuudnimada ay haysato galmudug inaan wada adkayno isu wada taagno annagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadawga qawaarida waska dhici kartaa kuwa si xun u fakaraya sida cadowgu noqonayaa qofka maantay meeshay galmudug joogto ama meesha ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo horusocodkaas iyo tallaabada hore loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer galmudug meel ay joogaanba waxaan leenahay mudane guddoomiye mudanayaal galmudug wadadii caddayd باعتصرت waxaan noo ballanaa gacmo la isqabsado horumarkaas iyo dadaalkaas iyo midnimadaas iyo magaca ay maanta Galmudug leedahay oo aan ka wada mir dhalino oo hore u sii wadno oo maalinba taakada ka dhiman lagu daro dib u dhac iyo si xun u fakar iyo meel aan ka soo gudubnay maya ballanteenu waa inaan dalkana ka xoreyno qawaariinta cadow kasta oo liddi ku ah danaha iyo maslaxada Soomaaliya iyo midda Galmudugna aan ka hortagno oo aan noqono dadka ugu horeeya ee difaaca ilaahay idanki aad iyo aad baa maasaatiin mudana gudoomiye mudanayaal markasada sharafta leh wa aad baan ka qayb galka iyo munaasabadan ugu faraxsanahay oo amaanayna mudana gudoomiye mudanayaal kalfadhigi 9aad ee golaha wakiilada waa noo furan yahay si rasmi ah oo bilaa